faahfaahin u dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada ammaanka dawladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Howlgalladan ayaa waxaa si gaar ah loogu fuliyay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiluwa iyo deegaanka Dar es Salaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay gudaha u galeen guriyo baltilmaameed u ahaa oo ku yaala xaafadahaasi. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dawladda Soomaaliya ayaa warbaahinta Shabelle u xaqiijiyay in howlgalladaasi lagu soo qabtay 4 nin oo lagu tuhmayo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyay ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana laamaha ammaanka ay horaan gacanta ku soo dhigeen xubno lagu tuhmayo in falal amni daro ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير الثلاث ساعات. halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. haddana goolkulaadka ciyaartooyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber 2 Somtel caalami.